محمد عبد الداهر إن دعاء oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada badbaado ee degmada Bursaalax ayaa isku xilqaamay calaamadeynta wadada cusub ee laamiga ah isagoo markaas seedad u kala sameeyay baabuurta adeegsanaya wadada. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Farxad weyn baan u tahay maanta inaan ku soo dhaweyno Bursaalax gudoomiyaha dalada gobolka Mudug Mudane Cabdiqani Cusmaan oo iyo dhalinyaro kale oo la socota oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Mudug annagoo ku sugan Bursaalax. Waxaan ku faraxsanahay inuu gudoomiyaha iyo dhalinyarada kale socotay iyo gudoomiyaha hore sportska iyo dhalinyarada gobolka Mudug Mudane Jeeri oo runtii muddo asbuuc ah nala joogay shaqadana si mas'uuliyiin ugu la waday hawshan aan wadnay ah calaamadeynta magaalada Bursaalax oo run ahaantii ahayd qorshe aan ugu talagalay in maaragtay magaalada bilicda kor aan ugu sii qaadno hawshaas oo aan sii wadi doono. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha oo aan leenahay kusoo dhawow shaqada aan haddii la idmo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa warbaahinta Bursaalax oo iyadana shaqadana si toosan ugula jidhay muddadii aan hawsha wadnay. Bulshada Bursaalax iyo cid kasta oo nagala qayb qaadan doontana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha, soo dhawow gudoomiye, hawshana waxaan rajaynayaa inaad nala sii dhammaystiri doontaan oo aad noo soo noqoto. Gudoomiyihii hore ee sportska gobolka Mudug Jeeri Muuse Salwe oo isaguna si weyn uga qayb qaatay shaqadani iyo gudoomiyaha dalada ururka dhalinyarada gobolka Mudug Cabdiqani Cismaan ayaa waxa ay dhiirigelin iyaguna u jeediyeen dhalinyarada iyo waliba bulshada ku dhaqan degmadani. Raxmaan Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa degmada Bursaalax ku soo dhawow gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug Cabdiqani. Waa nin dhalinyaro firfircoon lana kowsaday ayadoo ay horumaro badan ka socdaan degmooyinka gobolka Mudug. Saan rajaynayna degmo walba inaan bilicdeeda ka qayb qaadano ballanqaadkii dhalinyarada ahaa. Haddana degmada Bursaalax waxaan joognaa ku soo dhawow ilaa inaa kula fududeeyo xilkaad qaaday miisaanka weyn. Dhalinyar ahaan haddaan nahayna waa kula garab taagannahay tobin kasta oo bilicda waddanka aan lagu horumarinayo inaan kaala shaqayno. Waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo aad u bismillaahir raxmaanir raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sidaa uu sheegay saaxiibkay maxamed dhinacadde saaka waxaan ku sugannahay degmada Bursaalax oo runtii ah degmo maaragtay horumar badan oo ballaaran halkaa ka socdo. Hadday noqon lahayd dhinaca wadooyinka, dhinaca dhismayaasha iyo dhinaca adeega bulshadaba runtii horumar weyn gaartay. Runtii waa ugu hambalyeynaynaa degmada Bursaalax horumarkaas ballaaran. Waxaan leenahay halkaas ka sii wada horumarkiina iyo dadaalkiina. Sida saaxiibkay sheegay saaka maanta halkan waxaan u nimid inaan maaragtay dhiirigelino horumarka iskutashiga ah ee ka socda degmada, gaar ahaan qaybta dhalinyaradu wadeen oo saaxiibaday maxamed dhinacadde iyo ninka la yiraahdo Jeeri Salwe. Jeeri Salwe ay wadeen maaragtay horumarkaas oo ahaa bilicda iyo qurxinta wadooyinka. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga mahadcelinayaa nimanka dhalinyarada dadaalka wanaagsan ee iskutashiga ay sameeyeen. Waliba maxamed Salwe wuxuu ka yimid meesha la yiraahdo Gaalkacyo oo muddo asbuuc halkan joogay inuu shaqada wax ka qabto. Marka ka dhalinyar ahaan, ka gudoomiye dhalinyar ahaan, waa ugu hambalyeynahayaa shaqadaas ay qabteen. Waxaana leeyahay dhammaan dhalinyarada gobolka oo ku nool degmo kasta in ay degmooyinkooda horumarkooda ka shaqeeyaan oo ay u istaagaan sidii degmada wax looga qaban lahaa. Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, warbaahinta caalamiga SBC degmada Bursaalax.